shirweynaha golaha fulinta ee urur goboleedka IGAD oo maalintii labaad galay ayaa looga hadlayaa khatarta uu leeyahay tahriibka iyo sidii looga hortagi lahaa. Yuusuf Kashmir ayaa warkan Khartoum inooga soo diray. Shirkan oo socda maalinkii labaad isla markaana ay ka qayb qaadanayaan wafdi warkac iyo gudoomiyaha ku-xigeenka labaad ee golaha shacab ayaa qaybtiisa loogu gurfeeyay sidii hannaan ama shuruuc rasmi ah lagu sameyn lahaa qataraha ka yimaada tahriibka iyo tallaabooyinka laga qaadi lahaa cid walba ciddii falkaasi ku holan, iyadoona shirka gudihiisa lagu soo bandhigay xog ku aadan xadgudubyo kala duwan oo laga geystay xuduudaha Suudaan iyo Liibiya ay wadaagaan. Sidoo kale waxaa shirka looga hadlay abaaraha iyo macluusha soo fataarta wadamada dhaca geeska Afrika, sida warbaahinta qaranka u sheegay Mahad Cabdalla Cawad, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka. Arrimaha abaaraha iyo macluusha keena iyadana iyo isbeddelka ku yimid cimilada aad iyo aad baa looga hadlay. Arrintaasna Soomaaliya ahaan aad iyo aad baan u danaynaynay waxyaabo badan oo heshiisyo ah oo caalami ahaan iyo geeska Afrika ahaanba la gaaray oo wax looga qaban karayo ama looga hortagi karayo waxyeelooyinka abaaraha ayaa iyadana aan runti qaadi doonaa oo noqon doonta wax aan laga hadlin une wax tallaabooyin rasmi ah oo sharci dejin ah iyo fulin ahba laga sameeyo hadduu Ilaahay yiraahdo. Dhanka kale waxaa kelmad kooban halkaasi ka jeediyey gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Suudaan Professor Ibrahim Ahmed Cumar, isaguna sheegay in aad ugu faraxsan yahay in dalka Suudaan uu martigeliyo shir noocan oo kale ah, kana soo baxa gabagabadiisa natiijo wax ku ool ah. Waa sida uu hadalka u dhigay gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Suudaan Professor Ibrahim Ahmed Cumar, iyadoona la go'aamiyey gabagabadii shirka in ka soo socda ay martigeliso dowladda Jabuuti. waxay farxad gelinayaa aniga oo ku hadlayga magaca gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Suudaan inaan u mahadceliyo dhammaan dowladaha ka qayb qaadanaya shirkan oo ah kii sagaalaad martigelinaysa dowladda Suudaan oo ay ku shirayaan dalalkooda jira urur goboleedka IGAD xiriirisa baarlamaanada. waxaan ku faraxsanahay sidoo kale inaad joogtaan dalkiina labaad. Fikradda dhisidda aragti baarlamaanku mideysan urur goboleedka IGAD ayaa bilowday sanadka markuu 1998-dii, taa oo ka dhigan 2 sano kadib markii dadbada loo taagay urur goboleedka IGAD. shirweynaha fulinta urur goboleedka IGAD ee xiriirada baarlamaanada oo ay sanadkan qabatay dowladda Suudaan isla markaana ka dhacay caasimadda Khartoum ee dalka Suudaan ayaa lagu wadaa in maalinta biri la soo gabagabeeyo, waxaana sidoo kale lagu wadaa in maalinta biri lagu soo saaro go'aano waxtar leh. Yuusuf Maxamed Macalin Kashmir, warbaahinta qaranka, caasimadda dalka Suudaan, Khartoum.